Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland waxa uu dowladda hoose ee dalka ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin fayadhowr la'aanta deegaanada dalka iyo magaalooyinka, isagoo sheegay in qashinka ka yimaada magaalooyinka waaweyn ee dalku uu saameyn ku yeeshay dhirta dabiiciga ahayd ee ka bixi jirtay deegaanada kala duwan ee Soomaaliland, isla markaana ay hadda xaaluf ku dhow yihiin. Waxaana uu mas-uuliyadda arrintani dusha ka saaray dowladda hoose ee dalka, sidaasina waxa uu ku sheegay munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ee dhirta adduunka oo lagu xusay magaalada Hargeysa. Responsibility-gii yaa laga baqan? Waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu horreysa ee halkan u gudbinaya waxa weeyaan magaalooyinka wax sii qaribay. Meelaha mugta qashinxumadu aada u taalo magaalooyinka, in dowladda hoose ay attitude cusub la yimaadiyo waa mas-uuliyaddoodii, ha ku garab galo. Laakiinse mas-uuliyadoodiiba inay tahay ma haystaanbaba. Magaalooyinka way dhinteen, wax alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey, magaalooyinka ha la sifeeyey. Waxa weyaan cid kasta mas-uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato, dadkuna mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Xaaluf inuu dhacayo biyaha daadka maraya laaga iyo intuu mujtamaciyo ku dhan influence kareeyey iyo la xidhiyey. Waxaan lahaa caruurtii dhagax haddaba guraysay laagihii oo ku dhammaan laa kasta 100 meelood laga xidhay, innagana saamu baan eegaynaa waxa ka wada jeexmay dhulkii boholo. Waxaan lahaa ilaahay war misayskan gudbinayno kuwa la maqlayaayna ilaahay dhagoog ha nugleeyo. Inteenana aan bastoris aan noqono aan moogtay halkan yaan iska wacdiine meelaha markaa dibadda baxnaan is wacdino dadka hala gaarsiiyo deegaanku hadduu sidan ku baabo nolosha waa filif.